واو، السلام عليكم. أنا واحد كلا على يوم الدرير سومالان قدي الدبد بميل تشوقتو أنا حالي طلوم مصبح وان عاي حسات حالي وان وهذا اللي أنا يوم مصبحي أنا ما ركوض هذا اللي أنا وحكم دا برشاد سومالان إن أنا لك لصارين دبقة دا حلا قبحو قبويا اللي حقاتيو حق دا كل إسكال إلاليو إسحاق يقول إلا صو حدو يري وسير بنا لمسين مصبحي حالي وان ركوض هذا اللي riyaalti kaanu idii sheegay reer Soomaaliland walaal waa wada hadalay waxa arko wada hadlay aniga musabbiixii inuu dadka aanu dabaqad doosan madaxweynaha u ahaay dabaqad doosay uu guriyo u dhiso militaryga caafimaadka u sameeyo iyo guriyo u dhiso militari dambe oo Soomaaliland inaanu yaalin karin wakaaladaha Kuwait oo kale wakaaladaha maxay tahay dadku leeyihiin militarygu inaanu yaalin doonin oo security dooro loo sameyn doono feature-ka مصبحي وحن كوغدا هذا اللي معيشة دينا جبتو ودوين كلا لسو مصبحي مو قرشي اكتو وحو السماعي لان وردن وحي روانا الدورود كا قيب قلاري الدورود نقضان وعي عبادة يال مركا اي مسا الدورود دو قيب سامي ستاسي الوار رمتيسا السماعي لان وردن الدورود دو مقرب سامي كرتو السماعي لان ورداني وحو قيب سامي كرا داد لصو حولي ومقع يكو يمي مركا وحو ينتاوانو كلا قوي كرا مركا حوية مدحويني نو عصبي هاي ودك روان صورة مستبو يري أو ده ودك روان صورة سلعة دور شدة كرسي كان حق بولي مركا ورا لي شدة كيس كنارة مدحوين رفتو كهاد لي دل كي يدد كعيد يقال لحش على بدني مشر تبو يري وعد الله وعد رسول وحيد عيد يقال لحش على بدن دل كسومالي لان مشر تبو يري مصبيح عبدي marka xal aan ugu roon caayay war raali galay xaalad raali ah oo baan ku dhawaan xanaaqay oo Soomaaliland ma jecelahay oo aad iyo aad ugu dhimanaya marka barigraanka reer Soomaaliland oo kulligeen wada madaxweyne ma noqonayno kulligeen office ma wada fariisayno dadkii soo buufiyay oo horta anigu ini sheegay warka ay soo sheegay ee warka beenta ay sheegay 15 nin ayuu sheegay madaxweyne inaanu qoran oo Saad Muusa marka walaalayaal sidaa ka iska naara Soomaaliland xuduudina waa soo xiray madaxweynihii waxa la leeyahay Cali Khaliif khaatuma madaxweynahooda Cali Khaliif iyo ninkeeda Faisal Waraabe jar markay ka degeen khaatuma iyo waa baadhigooda dhiganaya Soomaaliland oo isku mid noqday halka waxaan kaga baxay halka Soomaaliland sidaa ka iska naara waxaan halkan uga sheegay Muuse Biixi in la sameeyay dawladdu iskuul la qoray jaamacad ay waxa ay xiran yahay oo ninka libaxyada li lacagta uu qaatay iskuulkaasna wixii loo furwaayay baa rabaa dawladdu kuweeda lacagta bixisay maratibo gacan libaxna aanu ku yaalay iskuulkaasi waxa la hayd la dhameeyo iskuulka iskuulada dalka oo dhan tacliinta hagaajinaya gacan libax ina waraama cadeey lacagta kuma qaar oo dhan oo libaxyada iyo baadhayaasha ku sameeyay hudheelada waa laga keenayaa waxaanu dhacay meelo dhan oo imaraatigu la siiyay oo la yiri hala sameeyo waxa la sameeyay meel ciyaar wax ku bartaan jaamacad iyo iskuula deynadii waa isdhacayna wixii xamar ka yimid oo dhan bayna dhacay laakiin musubixii xamar kama yimid la socda halka Soomaaliland ha noolaato I love Soomaaliland ha noolaato waxay ina sheegayaan ka hadlaya hadda waxa weeye Cabdiwali Calooli ayaan ka hadlaya oo Puntland programku maanta waa ka Cabdiwali Calooli Cabdiwali Calooli saad ogtihiin dadku way dhinteen say dekada u sameeyeen oo cagaf cagaf iyo ugu sameeyeen ama Cabdiwali Calooli oo lacagti bangiyada adduunka dhigtay oo dadki dhacay magaalada saad ogtihiin qabiilkiisa buu ka dhigay dawladdi boqortooyo majirteenki kale iyo derbi loo dhiga daarood waxaan laba ogola Cabdiwali Calooli umadi waa dhacay programka Cabdiwali Calooli iyo Puntland mar maanta kusoo qaadayna anagu xuduudda ka xidhanay wadawad jiraankayaga wadad Soomaali oo jiraan oo nahay oo sharafta naga dhaxayso dadka say ciidda u gureeyeen ay dekedda u ilaalinayeen in maalku dhulka ku dhaco ama baddu ku dhacaan oo ay khasaaraan dadka shacabkii Puntland si fiican bay yeeleen Cabdiwali Calooli dekedda waa kareystay dadkii raxba uma qaban lacagtiina 5 kun oo milyan ayuu dibadaa dhigtay khasaare ayuu Cabdiwali Calooli ugu filayay wadankeeda Puntland koox xulay jooga iyaguna maayo maxaa la yiraahdaa xilibaanada laftigooda waa toog
oo lacag bay qaataan ay ku qorsheeyaan cabdiweli caligaas caloole waxaan u sheegayaa qalad baad ka dhaadhicisay dadka wax leeda puntland oo ka dhaadhacsan sood iyo salaag ma jirto ummadaada runta u sheeg beentana ha u sheegin dekadaana u samee tuuganimadana ka daa dadka waxaana jeclaan lahaa inaad ka degtid kursigan aabbahaa ma laha adiga islaantaada ciise musuu dhalay cabdiweli caligaas oo inaad ka daa degtaa ma jirteenka way baktiyeen awalna tufti bay ahayn jirtay haddana waxaa ugu daray tiibay dadka way gaajaysan yihiin maciishada baa ku qaaliya puntland sixirborar baa haysta dadka cabdiweligaas caligaas waxa weeye master caloole ha ka daadhaco kursiga aabihii ma siine kursigu doorasho ku yimi doorasho mar dambe loo kordhinaya ma jirto xildhibaanadu loo wada tuug lacag xaansixiya ummaddii puntland baktiga maanta waxalaala waxalaala waxay haystaan ma jirto aad iyo aad baana naga xumahay waana jecelay say dekadda u samaysteen iyo rayigay gaadheen iyo raganimadooda nimanka maaragtay cumar maxamuud ama nimanka jooga waxaan u maleynayaa dee wuxuu inii sameeyey ninkani nimayahow niman goobaateen ma jarteen wuxuu inii sameeyey ninkani wax la yidhaahdo boqortooyinii ka sameeyey waddankiinii dee boqortooyina caloole kama maaragtay wuxuu ini kaga qaadayaa iska yar maadaama aanu jiraanay oo annaga waddaadna faallaysaan noo faallaysaan sheegaan iyo garxatis annaguna waxaanu xaq u yeelan anagu somaliland aynu faalleeno reerka majarteenow marka waxa weeye baktiga ini xalaala wax xalaala waxa haystaan ma jirto dekadiinii wuu gatay chines baa kalluunkiina gurtaa dhulkiina waa baabaasaya inkastay laga sheegay oo laamiyo qurux badan aad leedihin oo aad samaysateen garowa haddaad tihin laamiyo aada fantastic u ah oo sooyar ku wada xidhanta oo qurux badan taasna ay shicibku samaysteen cabdiweli caligaas waynu ka dhaadhacaa waddanka waana tuugo weyn caloole caloole waynaad ka dhaadhacdaa baan ku leeyahay dhulka majarteenka masaakiinta ah fiijarkana waxaa idin sheegaa majarteen oo de majarteen ha isku ninka hawiye aad wada degantii waynu xildhibaan ka noqdaa puntland waynu xildhibaan ka noqdaa maaragtay meel walba se inikuwa xildhibaanadaydi ka yihiin walaalayaal sood soomaaliya walaalayaanu nahay waynu kala goonay de waxa weeye fiisaad igu ibarsaana fiisa aynu ku ibaraynaa am so happy fiisanimadaan kala qaadanayno ee walaaltinimada iyo sharafta leh de wixii maaragtay qaalad ku socday ifan sood soomaaliya ama farmaajo ahaado ama caloole ahaada cabdiweli caloole dee waa lagu qaylinaya waa lagu sayaxaya marka bal dadka raba inay hadlaanna hasoo galaan laynka dadka doonaya inay hadlaan la hadlaan cidima kuma jirta laynka dadku way ka baxeen wixii u baahan way soo geli karaan cidmaleenna ha israacdo dee waadna faalaysaan marka xaq baan u leenay inaan ka hadalo maadaamaad ka hadashaan somaliland xaq baan u leenay inaan ka hadalo puntland xaqana de cidima diideyso ma fahantiin marka inaan ku hadalo xaq baan u leenahay maadaama somaliland idinkuba ka hadashaan laakiin wallahi dekad fiican baad samaysateen oo ciid miidhana laakiin waa inila gooyay ninkaas cabdiweligaas qofka wuu usoo geli waaya cabdigeli cabdiweligaas waa inila gooyay aad iyo aad baa inila gooyay dee waxa weeye wuxuu ini ku lagooyay master caloole wallahi waa inila gooyay sababta waxa weeye wuxuu ini ku lagooyay de wayna dhacay xoolihiini buu dhacay debaduhuu dhigtay asalaamu calaykum wax walbu qabsaday maryaha meel kale iga galay baalki sugiraadeen hello inaadan waa ku salaamaya hadal dee waxaad ka hadlaysidna waa xadiis weeye xadiis hello war hello qofkaa waxa usoo geli waaya lineka de annaga waa nala faalaya somaliland haddaanu madaxweyne iyagaa wax ka sheegtaan dhulka iyagaa wax ka sheegtaan de of course xaq baan uleena anaguna inan wax ka sheegno marka ninkii caloole lacagta intuu qaatay uu imaaraatiga dhigtay horta guriga guri ugu weyn wuxuu ka dhistay imaaraatiga baspoort maraykana wuu wataa
maraykana guri buu ka dhistay gabadha uu qabana anaga dhalo berbere ku dhalata habreer baanu nahay xaaskiisa oo nagama xishoolaya xiid baanu nahay calooley sadahaanu nahay ninka la yihaahdo cabdiweligaas marka waxa weeye dadku way isdhaleen laakiin waxaan kuu sheegay niyo inaad dadka dhacday ma jirteenya ood macdabtoodii guratay oo aad dalkoodii dhacday oo lagu doortay inaad dadka maaragtay u sinaatay oo dadkii sandaqada ku nool yihiin oo ay bakteen askartaadii kala laadahay oo wax alaale waxay haystaan jirin baniyo cabdiweligaas kuu sheegnaa niyow annagoo reer burca oo reer bari ayaa kuu sheegna runta soomaad gala annagoo reer bari baan da keliga reer bari midhiid marka waxaanu kuu sheegnaa cabdiweligaaso dalka iskaga dhaadhac maadaama shicibkii maanta dee ciid gureen oo ay dhabarkii ka jabeen oo ay baktiayaan oo maanta wax allaale waxaad u qabatay dalkan aanu jirin hoog iyo ba mooyaane cabdiweligaas ood qabyaalad ka dhigtay iyo maaragtay qabiilkii nafar oolo miidhan yaa cismaan maxamuud miyahay mise ciise maxamuud aad ka wadagtay dowladdii warriyo ka dhaadhac meesha dee dhaktar kuma qorine qofka uusu qabsami waaye ka dhaadhac baanu kuna dowladnimadu saas maaha xusbiyo waa inaad samaysataan sood soomaaliya oo dhan waa ina xusbiyaal samaysataan nagu dayataan dadnimaya dowladdaanu waxaanu nahay dadkii dowladda wallahi waxaa naga yaabay etoobiyaankaa naga yaabay nolosheeda markii naan qaxnay haddaanay somalilan warniyo waxaa samaysataan dee waxaa samaysataan xusbiyaal samaysta waa maxay oday xuno lacag la siiya inay ku ridaye taa iska ilaaliya markaas waxaweye waxaa ini sheegayaa hadalkii koobana waa inii soo koobaya cabdiweli usbuur ane halka kala hadlaya cabdiweli calooley umadda waad waashay dadku way bakteeyaan tibaybaa haysa gaajaa haysa meel kale ma soo degaan waxba dekadooda yar bay ku caalamaalayeen majirteenku wuxooda yaraabaad ka afxidhay lacagtiina bangiyadaa dhigatay waanad ku taajirtay daniyo ka dhaadhac butulaan rutaan kuu sheegaynaa anagu ye waa adigee xildhibaanada adu naf malaa farmaajale nin kuu talinaya maaha farmaajo laftigiisu dhagax buu meel dhigaa been beena alla beenta xuma dhagax buu meel dhigaa aniga ninka madaxweyneyga muuse bixi hadduu maanta hadduu meel dhagax maanta dhigo beri waa la dhisayaa laakiin ninka waxayna dhishay been bayna dhisho been ayaa layidhi ku wadaa waryaadheen halka waxaa ka hadlaysa ruweyda cabdifaarax waa madaxweynaha facebooka madaxweyneheyga somalilan xalay baa wada hadalay dowladnimada imsa u qaybsamaysa buu yidhi waa rutiisa waddankan lex jeclaa ka haysa faysal alwaraabe iyo madaxweyneheeni kale waxay joogaan cali waxay wada joogaan maalinkan maanta cali waxay wada joogaan maalinka mata khaatimo waxay wada joogaan magaalada la yihahdo germany marka waxa weye somalilan way israacday xuduudana shabag bay u baahan tahay lagu soo xiro walaalayaal wasalaamu calaykum ahlan wasahlan i love you reer somalilan bye bye